daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saar oo kombaylka furo. Wararkii ugu dambeeyey, Sheikh Shibil, sheekha caanka ah ee Soomaaliyeed, ayaa sheegay in taalooyinka magaalada Muqdisho laga taagay ay gebi ahaanba tahay xaaraan, isla markaasina ay kasoo horjeedo diinta Islaamka in taalooyin la dhiso, hase yeeshee faahfaahin uu ka bixiyey. Sidoo kale, Yuusuf Garcad Cumar oo si ba'an u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Sheikh Maxamuud Shibli oo ka tirsan culimaa u diinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay taalooyinka dhowaan dib loogu taagay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo wixii ka qabtay iyo waxa ay ka qabto shareecada Islaamka. Sheikh Shibli ayaa sheegay in shareecada Islaamka aysan meelna uga qornayn in taalooyin la sameeyo magac kasta ha loo yeelo ama maamuus kasta ha qabtay, ayuu yiri. Si kooban, shareecada Islaamka ma qabto in taalooyin la dhiso magac kasta ha loo yeelo ama maamuus kasta ama maamuus maqaam, ayuu yiri Sheikh Shibli. Sheikha ayaa sheegay in taalooyinka loo xaaraantinimeeyey iyadoo laga cabsanayo inay ka dhalato fidnimo iyo fasaad, sidaasi uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku amray in la burburiyo taalooyin kasta oo la arko, ayuu yiri. Sheikh Shibli oo ka hadlay waxa ay shareecada ka qabto in lacag lagu bixiyo dhismaha taalooyinka ayaa sheegay inay qalad tahay, isla markaasina gebi ahaanba lacagtaasi meesha lagu bixiyey ay tahay mid xaaraan ah. Wuxuu caddeeyey inaysan macno lahayn taalo meel la suray, dadkuna ay wax ku noqon karaan iyo damiirkooda la dhiso, tarbiyadooda la toosiyo, ayuu yiri Sheikha. Wuxuu ku tilmaamay in lacag aysan u qalmin laga bixiyo dhismaha taalooyinka, taas oo beddelkeedana ay ahayd in dadka la dhiso ama dadka la dhiso, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, wuxuu tilmaamay inaysan jirin si ay ku bannaan tahay taalooyinkaas in la dhiso shareecada Islaamka, ma ku bannaana gebi ahaanba. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay dowladda Soomaaliya lacago malaayiin doolar ah ay ku bixisay dib u habaynta taalooyinkii loo sameeyey halgamayaashii dalka soo maray. Si kastaba ahaatee, culimaa u diinka qaarkood ayaa sheegay in ay tahay gebi ahaanba taasi mid sharciga Islaamka kasoo horjeedo, hase yeeshee iminka Muqdisho ayay kalulalayaan. Yuusuf Garcad oo dhinaca kale, Yuusuf Garcad oo shaaciyey sida uu arko isbeddelka ka dhacay dhulka Mareeb, hase yeeshee dusha ka saaray eedeyn xooggan labada dhinac. Yuusuf Garcad Cumar oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inay Ahlu Sunna sabab u ahayd horumar la'aanta ka taagan deegaanka Galmudug, isagoo taas sabab ugu dhigay isfaham la'aanta ka dhexaysa federaalka Soomaaliya iyo dowladda, ayuu yiri. Iyo Ahlu Sunna, ayuu yiri. Yuusuf Garcad ayaa sheegay inay Ahlu Sunna garan waaysay inay libinteeda ka dhigato mid ka wada dhexayso dadka deegaanka, iyadoona ay hoggaan u noqotay arintaasi. Wuxuu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sugto amniga deegaanada ay kala wareegto Ahlu Sunna, isagoo ku baaqay inaan loo darsan Ahlu Sunna wal Jamaaca, ayuu yiri Yuusuf Garcad ee kasoo wasiirkii hore arrimaha dibadda. Ahlu Sunna isfaham la'aan kala dhexaysa federaalka, aanu hal dowlad ku koobnayn ayaan wiiqnay horumarka deegaanka iyo dowladnimada Galmudug. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waan kala kulnay hoggaamiyeyaasha iyo samilleyda ugu sarreysa qolada lagu magacaabo Ahlu Sunna keliya ahaanta, iyo marar aan mas-uuliyiinta kale ee maslaxadda danaynaya aan wada soconnay, ayuu yiri Yuusuf Garcad. Ilaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir Juxa annagoo wada socono iyo annaga oo laba ah saddex ahna wada hadal, waan la galnay madaxtooyada gudaheeda iyo dibaddeeda, mararka qaar lagu gaaray saq dhexe, ayuu yiri Yuusuf Garcad. Halka uma hadlayo qolada lagu magacaabo Ahlu Sunna wal Jamaaca waxa ay qabteen ama ay mudan yihiin, waxa ay mudan yihiin uguma hadlayo daliilahooda, ayuu yiri Yuusuf Garcad. Yuusuf Garcad oo si xun u dhaliilay arintaasi ayaa hadalkiisa sii watay: in aan dhiig ku daadano marka isbeddelka ku dhacayo iyo waliba kadib isbeddel dartiisa. Dhinaca kale, Ahlu Sunna cidna kuma wehelin karto saaridda deegaanka iyo ka difaacidda Al-Shabaab, iyagoo garan waayey tab ay libintooda ugu dhigaan mid dadka deegaanka uu wada leeyahay iyaga oo horseeday, ayuu yiri Yuusuf Garcad.
laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hadda galmudug toos ula wareegtay iyadoo oo ay mas-uuliyadda saaran tahay kama hadlayo doorasho iyo siyaasad kale. Waxaan ka hadlayaa amni iyo daafaca deegaanka, yaan loo darsan ahlu sunna wal jamaaca, ayuu asigane oo dardaaran ahaan u siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Yuusuf Garaad oo bartiisa Facebook ku soo qoraya hadalkaasi yiri: halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan subscribe, saaro kumbaylka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiisa leh. Ciidamada ahlu sunna oo ka baxay gebi ahaan qaybaha ka mid ah ee dhuusa mareed iyo Sheikh Shaakir oo la hareeyey ayaa la leeyahay. Xaaladda ayaa ku xun ururka ahlu sunna wal jamaaca, maadaama maanta iyo shalay laga kala qabsaday gurceel iyo matabaan ayaa la leeyahay meesha ugu xoogganeed ama u xoogganaayeen oo ahaa dhuusa mareeb inay gebi ahaanba isaga baxeen maanta. Hase yeeshee, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku ballaariyay halkaas. Xaaladda Sheikh Shaakir ayay ku xun tahay maadaama uu dowladda gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen. Xaaladda magaalada dhuusa mareeb ayaa kacsan saaka kadib markii ama duhuradan ama kadib markii maanta ahlu sunna ay ka baxeen xarunta maamulka magaaladaasi dhuusa mareeb. ciidamada dowladda ayaa kadib la wareegay xarunta degmada dhuusa mareeb sida wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee, gebi ahaanba halkaasi waa lagala wareegay. Hase yeeshee, hal meel oo keliya ayuu ku sugan yahay madaxa ugu sarreeya ahlu sunna. Xarunta degmada dhuusa mareeb ayaa ahayd saldhigga ugu weyn ee ahlu sunna ay magaalada ka joogaan. Madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Shaakir oo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan xarunta Inji ee magaalada dhuusa mareeb, waxaana la sheegayaa in xaruntaasi ay tahay goobta keliya ee ahlu sunna ay ka joogaan dhuusa mareeb, isla markaasina imin kale leeyahay waa lagu hareereeyey. Siyaasiyiin badan ayaa maanta ka hadlay, sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maanta waxaa ka hadlay xildhibaan Mahad Salaad, gudoomiyihii hore ee madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin ayaa imin ka hadlay xaaladda dhuusa mareeb iyo gebi ahaanba xaaladda ahlu sunna. Madaxa xukuumadda Sheikh Shaakir ayaa iminka meeshaas ku sugan la leeyahay. Ciidamada guddida 21-aad ayaa gebi ahaanba ku hareereeyey, waxaana la filayaa mar haddii Inji laga qabsado ahlu sunna way u dhammaatay. Arrintan ayaa kasoo aadaysa xilli ciidamada dowladda 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay la wareegeen degmooyinka Matabaan iyo Gurceel oo ay muddo dheer maamulayeen kooxda ahlu sunna wal jamaaca, oo hadda u muuqata inay siyaasad iyo militari ahaan si fashilmayaan. Hase yeeshee, gebi ahaanba lasoo afjarayo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan subscribe, saar oo gambeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya. Hase yeeshee, waxaa isha ku haynaa duqeynta ee Al-Shabaab lagu hubiyey ayaa la leeyahay warar kale ayaa kasoo kordhi kara. Hase yeeshee, weli ma aysan ka hadlin ciidamada Al-Shabaab oo ah inta badan markii waxyeelo la gaarsiiyey inta badan kama hadlaan, laakiin markii ay wax gaarsiiyaan ayay ka hadlaan. Hase yeeshee, wararkaasi indhaha ayaan ku haydoonaa daawadayaal. Calan Sida member ka mid ahaw, Calan Sida team ka mid ahaw, si aad u daawado wararkii ugu dambeeyey iyo xasuuqa Al-Shabaab loo geysanayo. Dhinaca kale, fursadaha Al-Shabaab ugu jira qabsashada dowladda ee Matabaan iyo Gurceel, hase yeeshee, Qabiir ayaa ka hadlaya inay meeshaasi fursad u tahay Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysa waxa ay ahlu sunna ka qabsatay degmooyinka Matabaan, Hiiraan iyo Gurceel galmudug, arrintan oo khasaare nafeed ay ka dhalatay. Maxaa ka dhalan kara su'aalaha ah ayaa waxaa la hordhigay agaasimaha Maxadka Hiiraal Xuseen Sheikh Maxamuud, isaga oo sheegay in tallaabadani dowladda ay dhaawac u geysan doonto hanaanka dhismaha maamulka galmudug ee loo wada dhan yahay. Maamulka dhismaya ee galmudug ma noqon doono mid ay ku wada jiraan saamilayda oo dhan, mana heli doonto sharciyadda haddii aan ahlu sunna qayb ka noqon, ayuu intaas sii raaciyey. Waxaa kale uu qabaa agaasimi Xuseen, Al-Shabaab ayaa naf ku soo laaban doonta oo qatar imaan doonta, isaga oo ka hadlay waxa uu yiri: ahlu sunna waa kooxda keliya ee iska dhicisa Al-Shabaab la'aantoodna waxay Al-Shabaab gaari lahaayeen ilaa iyo waqooyiga Bari Berbera iyo Hargeysa, isaga oo ku dooday in Al-Shabaab ay heli doonaan fursad aanayn abidkood ku riyoon, waxa badana iska bedeli doonaan qorshihii la dagaalanka argagixisada, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, agaasime Hiiraal Xuseen Sheikh ayaa sheegay in ujeedka dowladda ay ka leedahay qabsashada magaalooyinka ahlu sunna uu yahay qorshaha la xiriira dowladda ee kadibna marka ay soo laabtaan ciidamada halkaasi loo abaabulay istaagtana lacagta xiriirta doorashada ay ahlu sunna heli doonaan, waxa rabto dib u soo laabasho doonto, ayuu yiri awooddiisa.